saaxiibayaal halkan waxaan igu soo gudbinaynaa maasadii caanka ahayd ee uu tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame ee lagu magacaabi jiray Jacayl Dhiigma Lagu Qoray ee ninka Carabka ahaa intuu jeclaaday fanaanadii caanka ahayd ee Xaliimo Khaliif Magool kadibna usla dhiiggiisii ugu soo qoray warqad uu fariin ugu sheegayo amba jacaylkiisa ugu sharaxayo fanaanadaasi. maasadu markaa waxay u dhigmaysaa sidan: jacayl dhiigma lagu qoray, wali dhuux ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay feedhaha, dhabanada cad laga jaray, hadalkii ma lagu dhigay, xinjir aan isdhalan rogin, midabkeegu dhiin yahay, laga dhuray halbowlaha, weli weel ma lagu shubay, laba ma isdhansiiyeen sida dhayda xoolaha, dhegdheg ma wadaageen, weli laba isdhaarsaday, baryadhaca nasiibkiyo dhulku kala xilaalaa, subax dharabku kowsaday, dhadaduna cudoon tahay, cidla aan dhir mooyee wax dhaqaaqayaa jirin, jabaq ma isku dhaadeen. kulankii dhabta ahaa riyo dheefi keentiyo dhalanteed ma moodeen, sida ay dhadhabayaan dhowr jeer ma salaleen, afdhabaan dhabjamashada ma ka dhoofay hadalkii, bal dhaqaaqna kay tahay, dhihidii ma waayeen, ma ka dhabaqday xaajadu. ilma dhalatay xiisuhu sida dhibic mahiigaan, ma ka qubatay dhaayaha, ma ka qoyay dharkoogii, naxariis ma dhidideen, iyagoo dhan qalankii dheeldheeli mooyee dhanna aanay kaga jirin, kolba erey dhaxroorkiyo dhumucdii ka maqan tahay, dhihitaanka keligii, kadib dhowr dharaarood carabkiyo dhanxaragii dhihindhihid ma heliyeen. laba guuloo dhalatoo isu dhiganta weeye, dabadeed dhabeeshii hanadkii ku dheeraa, dhudi ma isbariidjeen, dhubadqaadka sheekada, qofba dhagarta caashaqa wixii dhaaxa soo maray, ma dhexgalay kolkiisii, ma akhriyay dhambaalkii, warka ma isku dhiibeen, kalgacayl dhita ahoo dhamac iyo dab huriyeen, dhuxul iyo ladh soo kacay, hadba dhoon ma buuxsheen, kolba dhacan ma jiideen, dhacdadiyo ujeedada, qofba dhaadashada guud, qofka kale dhankiisii inaan looga soo dhicin, ma ku dhaabadeeyeen, sanad ma isdhegaysteen, ma dhalaalay waagii, dhag ma tidhi cadceedii, inta ay dhaqaaqeen, iyagoon ka dheeraan dhaqankiyo xishoodkii, daymana u jeel qaba, iyagoo dhexdoodii dhulka xusul bannaan yahay, dhibta ma isla taageen, wax intaa kasii dhow ma ku dhiiran waayeen, dhayal la ysku taabtayo dhalinyaro habkeegii, ma ka dhaga adeygeen, dhandhansiga milicsiga isha ma isku dhowreen, dhabaday istaageen, qofba dhaabadiisii, sare joogni dhankiisii, kun habeen ma dharnaa, dhudhummada aboorkii dhulka hoose kaga baxay, dhilashada jidhkoogii, ma dhanqalay sartii guud, ma dhammaaday hilibkii, xididada ma u dhaadhacay, ma u dhaafay seedaha, lafta hoose ma u dhacay, dhiiluu ku geliyaa ama waad dhaliishaa, dhagartiyo wadkaagee dhimashada kal iyo laab ma u soo dhoweeyeen, dhoolaha ma ka qosleen, ubax dheelka subaxdii naxariis ku dhaashtaday, afka dhiin casmariyo dhadadiyo dhidigiyo labkiisii, laba dhuda iskugu maran yahay, ma isdhaafsadeenoo dhaxal ma isu siiyeen, dhuuniga kolka caashaq ma isku sii dhadhamiyeen, eraygii dhinaana
Ereygii dhinnaa hadal dhegta ma isku saareen, dhafandhaaf aboolkii ma dhufsaday, camuudii ma u qaaday dhoobada, dhabdhabkiyo kabkoodii labadaba ma dhalan rogay, dhismo kale ma soo baxay, ma ka dhigay waxyaabliyo dudun dharar ku caano dhumuc iyo laxaad weyn. Dhalandhoolka maalintii dadku dhacarta jiilaal ka harsado dharaartii, ma ka dheelmay galabtii iyagoon la dhaadayn sheekada dhabteediyo dhabarweynta hoosta leh in dhexdeeda laba ruux runta kaga dhul sugayaan. Haddaan la isku dhimanayn, nafta la isku dhiibayn, ama dhaxal tisqaadiyo dhismo aqal la taagayn, ubadkiyo dhallaankiyo dhaqan reer la kala sugayn, dhunkashiyo ujeedadu tahay dhaadashada guud, waabay la dhabaqdaa dherigiyo markaas qudha, ama sida dhulwaayada hilbo gabadh roonoo higlo loogu dhuunto, dhaqso loogu kala baxo. Ninba waxa u dhabacsado dabinkiisa ugu dhaca, dhidar iyo xabaashii sharaf lagu dhabcaaliyo, dhowrsanaanta laga tago, dhalanteedka beenta ah bulshada u dhaawacan, habjacayl u dhaqangalo, ma holladayta ugu dheer, maamuusna ugu dhow, mise weli waxbaa dhiman. Ayagoo aan kusoo gabagabeeyey maasadaasi uu kaga hadlayay jacaylka fanaanadaasi weyn.